محمد عبد الجرس oo isku duwaha madaxa shaqada iyo shaqaaleynta maamulka heer shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay fatahaadda uu sameeyay gobiga shabeelle maalmihii la soo dhaafay magaalada beledweyne xarunta gobolka Kiiraan waxa ka dhacay roobab muhiigaan ah magacaygu waa maxamed cabdi jarras oo loo yaqaan jarras kuna sugan magaalada beledweyne ee gobolka Kiiraan ana isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Kiiraan waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa isbeddelka cusub iyo madaxweynaha maxamed cabdi waare iyo howlaha uu ka wada degmooyinka iyo safarada ku tegay gobolka Kiiraan oo uniisu kusoo arkaya una soo kuulgelaya howlaha ka jira waad markhaati caday ka noqonaysa waxqabadkiisii koowaad maadaama maalinta markuu khudbeynay uu yidhi hal sano igu fiiriya waxaa idka kiin bedela adigii ubadkiinaba ninka guddoomiyaha gobolka Kiiraan hadda oo ah marna kasoo ahaan jiray Cali Jeete Cismaan waa ninkii ugu horreeyey ee muddooyinka dambe laamay noo dhisay wadada buundooyinka isku xirtay iyo argada ee noo dhisay asiguna waa nin horumarineed haddii uu helo fursad uu ku shaqeeyo oo la siiyo waqti uu ku shaqeeyo qofka markuu haysta time uu ku shaqeeyo waxbuu qaban karaa sida aad la socotaan gobolka Kiiraan waxaa mara webiga Shabeelle oo meelo kala duwan ka mara gobolka Kiiraan sida aad la socotaan waxaa meelo kala duwan ka mara webiga Shabeelle roobabkii xilligiisina waa lagu gudi jiraa waxaa jirta marka oo TV-ga ka sheegaya webiga maalin uu taasiga xoogaa soo buuxsamay ayaa roob daay maalintii madaxweyne waala magaalada soo galay ayaa roob daay roobkii marka uu daay ayaa roobku marka uu ku do'o webiga ayuu gudaha u galaan biyaha dhibcaha roobka ahay hoos ayuu webigu u degaa ama dhiiqadii ama meesha gacaluga ayaa hoos u dega webigii dhowr sentimitar ayuu hoos u noqday dhinaca Shabeelle dhexay Jowhar waa la socday ee mawar maqlay in aad loogu qaylinayay webiga mara Jowhar waa webi aad u gaaban webiga beledweynena waa webi qarkiisu aad u dheer yahay marka webiga beledweyne qarkiisu aad u dheer yahay ayaa hadda saacidaya in maaragta xoogaa cabsidu ay yaraanayso way imaan kartaa awoodda ilaahay inuu webigu harmar soo burqado oo soo futaho diyaar garowgeed waa lagu jiraa waxaan san rajeynaynaa boqolkiiba boqol inuusan webiga nagu fatihin oo usan nagu soo bixin ilaahayna waan ka baryaynaa dadaalkeedana waa lagu jiraa dhegtana kor waa loo hayaa haddii uu soo fatooyay hadduu soo fatihina ummadda waxaan kula talinayaa in laga faa'idaysto dalagga beeraha in laga faa'idaysto xilli roobaadkan dadka reer hiidaana ay wax ka qabsadaan fatahadii hore ee dhici jiray wixii sidii looga baxay haddii fatahadii timaad ilaah laguma keena khatarteeda laakiin sidii tii hore looga fatihii hore looga badbaaday qofkii wax ka dhumisay iyo qofkii wax ka khasaarisay waxbuu ka dhaxlay fatahadii hore waxaad ka dhaxshay ayaa la rabaa tan marka inaad ugu samata baxdo balse ilaahay waxaan ka baryaya inuusan nagu keenin midda kalena waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan gacmaha is qabsadeen meel kasta wada jeesteen horumarkooda ha ka shaqeeyeen aniga waa madaxa shaqadii shaqaalaha isku duwaa shaqadii shaqaalaha gobolka Kiiraan waxaan u mahad celinayaa telefishinka Star TV oo mar walba u taagan har iyo habeen inuu ummadda kala shaqeeyo horumarka waxyaabo badan oo ummadda curyaaminta iyo dadka indhahala iyo dadka tabarta yar arrimaha bulshada oo dhowr jeer aan ka hadlay ayuu aniga iga gudbinayay dad badan oo ka gudbinayay waa daawanayay waa telefishin u adeega ummadda waa telefishin aan ku tacalluqin inuu ummadda dhibaateeyo inuu ummadda kala fogeeyo shaqo kuma laha Star TV waxaan leenahay jin oo joog TV-gii ummadda u shaqeeya horumarkeedana u taagan ilaahay ka dhiga anagana ugu taagan ayaan leenahay asiga iyo shaqaalihiisa maxamed yare oo ku sugan magaalada beledweyne wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maxamed toban cilaaw wararka Star TV magaalada beledweyne.